مركو هوريسا اولا الله هو نحرستو محمد ابراهيم عقال تقول ليش قيدي وفديانه وسيدو كنت ادير لا الحمد لله انا هاي يوم الغلا ويتو كان انا وسوا كل دوي قلت مرحوم كا عنيا لحدا يسقالك مرحوم حسب قاس واين وغي يعرف تنسي وهو الرئيسي وحنا يوهبتي تطبعات هي ستحدي 1993 مرحوم نشوك بور بقى مقابل لي انا وباري وصمونا هي هاتي بوري gareeyay maareeyaha dakhdu aan ku sii marnay halka saaragii labaadna igu xirtay qasay arban ni sheegaya marka sheekh joognay uu joogay maxmuud haashme aroon uu noo soo kalaay sheekh abdullahi sheekh abdullahi sheekh khalid meelaha wax weyn october labaatankeedii baan tagnay laakiin waa meelaha dhowr labaatankeedii kumaan buuduun xalay yaan manaam arkayo waxa laygu yidhi ina cigaal doonta halkii lixdankaas ka bilowdaana ina cigaal la wadaan ku arkaysa waalkaa ku shidanaya sagaashan iyo saddexdii markaasaan isu geystay labadii in yaroo kalaan nigu daraya 5th May waa maalintii heshiiskii ingiriiska uu saxeexay Lancaster House 5th May waa maalintii odayaasha burcadku waaqeen 5th May waa maalintii dibooraba ku doorannay cigaab sidaasay noola socotaa waxa weeye halgankii iyo wixii uu soo galay layska warray maayo dee kutub baa lagu qori doonaa insha allahu aflaam documentaryna waa laga samayn doonaa wadaa yirto wax ka barato laakiin waxa weeye waxa la yidhaahdaa aayad qur-aana waxay tidhaahdaa innaa naxnu nuxyii lmowta yaasiinkay ku jirtaa oo 11aad innaa naxnu nuxyii lmowta wanaktubu maa qadamuu waahaarahum wakulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin aahaartii in cigaal looga tegay ayuun baynu falfaliirannaaye alxamdu lilaahi isagana allah u naxariisto innagana kuwii intifaac ka hela allah inaga dhigo xagga wanaagga aanu soconno wixii xumaanana allah inaga suuliyo wixii wanaagahi la kordhin karana hala kordhiyo haddaana yar ka taabto dee nabadda horta da horkii boora ma laga yimiday lacag dalka dee looguma iman 100 milyan oo shilin somalilan ayaa shirkii boorama lanagaga yeeshay allah naxariistay cabdixasan baa iga ahaa inasiyo iyo hudeelkiisa ku damiinay 100 milyan gimbartiya jimbartiya 100 milyan oo gimbartiya soomaali shilinkii horaa yaa nabadnay halkaysa waxa la hayayna ma jirto odaybaaee oday buu hayo hadduu oday helo uu agaasimo uu oda rogo abaaroodkana u orgoodaa loodan ugu heysnaano odaybaa hela dee hantalkan odaybaa helay halka soo qaad waxaasoo qoryihii wata waxaasoo arinoo jira waxaasoo isku murugsan haddaana odayaasha odaygaasi helin oo aan laysla shaqaynin guusha lama gaarin
martii iska hormaad guud nagu dhacayna tag baa dibadda ka soo gudbitay faysal cali waraabaa ka mid ahaa odayga xasan samatar baa ka mid ahaa xasan migaag samatar waa ka mid ahaa fulxan baa ka mid ahaa cabdi xasan buuni baa ka mid ahaa xag dooro wada socday ayay ahaayeen interfacial bay sameeyeen oo halkan ay ka tageen xaggaas ay u gudbeen sidaasay markaa nabaduna isku hormaasi gudaha nagu dhacay sagaashan iyo afartiina uu inagu bilowday haddaan rakelin oo ana waxay nin mudakara lagama gayoodeen wax laga gayo karayay maahayn laakiin karti leh oo awood leh oo ilaahay awood siiyey ayuunbaa ka bixi karayay arrimu controversial way iska jiraan wanaag kastaba dhinac kala laga eegaa dad si kale u arki karaa way jiraan laakiin taariikhdu kolleyba wax weeyaan inta nacfiga badan leh in laga qaataa muhiima inta nacfiga badan leh in laga qaataa muhiima rag baa su-aalay weydiin jiray markaa golaha joogno guursigu ku fashilantay bu yidhahda arrintii 94kii 95 dagaalkii dhacay iska horimaadkii waxna siyaasaddu waxay dhabada hayso guursi waxay xalili kartaa wax muuqdoo laysku haystee wax qarsoono siyaasadoo dhabada lahayo kuma guulaysan karta guursi siyaasad bay ahayd isla garaynaa kolkii lasoo waday intaasoo ciidana ha la qaranayo intaasoo ciidana ha la sameeyo intaa ha loo qoro naafaha lacag warqadan cad hooya buu yidhi marxuumku qora waxaa doonasaan way qoreen u okay gareeyey way kaceen inuu yeelayan maanaan mooday wax badan baan ognahay waxa weeyaan ninka meeli u caddahay meeli ka madow waxba la sixraacin maayo iminka laakiin daayarta in loo sheego taariikhdu waxay muhiim ugu tahay tagtada waxa loo eegaa intimaataimanaase lagaga faa'iidaysto xumaan ma aha haddaan kula dariiqaasi waan ku soo gubanay ha laga bayro inaad barri ku dhacdaa la diidayaa wax badan oo iminka aan wax ka diyaarinay oon waqtigan iminka aan bandhigiisu la soo bandhigi karayn baa jira bikoos waxaynu qabnaa cudur yaroo qabiilayna baynu wada qabnaa war runtii inaga leexleexinaya insha allah waynu gaari doonaa inaynu runta iyo waaqiciga sheegno runta iyo waaqiciguna waxay dawow yihiin ubadka soo koraya ayay dawow yihiin markaan tilmaamanana macnaheed kumaaha inaan cid ku xumaynane waa in waddadaasoo kale aan ka leexanaa oo aynaan mari tooreen waddadii waddo la mid ah aynaan marin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin maxuumka allah u naxariisto hadalka idinu soo yeeray maayo dan baa iga dambeeya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu